waxaa la helay dawadii cudurka faaliga ama dhanqalalka gurigaaga ma ku jooga aabbaha ama hooyada ama ehelkaaga qof aad jeceshahay oo ku imtixaaman cudurka faaliga ma kala quusatay dhakhaatiirta adigoon iscadaynin waqtina kaa tegin dalkana ka dhoofin waxa goofkaaga ama gurigaaga ugu imanaya kuna daweynaya dhakhtar maxamuud oo ku takhasusay cudurrada faaliga sida afqalalka gacanqalalka iyo weliba luqalalka muddo aad u kooban ayuu dhakhtarku idam alle ku bogsiinayaa qofka isagoo adeegsanaya xirfadiisa gaarka ah meel kastood kaga sugan tahay magaalada Hargeysa hadda ayuu ku imanayaa hadda ku yimaade wixii faahfaahin waxaad haata ka weydiinaysaa telefoonada shaashada kaaga muuqda haddaba ballanteenu waa istawee oo hays eegan xanuunkayga anigoo habeen iska fayow oo iska socda oo iska cadaynaya ayuu baa dhinacaas ilaahay waxay kaga soo boodeen waan gariiray waan yar sakhraabay sida wax sakhraansanoo kala dhacdhacay markii dambe nin baan u yeedhay ninkii baa garbaa qabtay waanu isla dhacnay anigii oo laysido ayaa gurigii la geeyey kaashaaq maxamuud baa la ii keenay beerku si ay igu seexiyey qalab yaryaro uu sitay buu xididkii buu raacay halkaamata sufoortuusaa ku yidhi wixii yaryaraa anaaba macaansadayba halkii ilaahay shimbirka kaa shiinayaaba halkii kale wallaahi aniga shimbir baa ilaahay iga soo diray alxamdulilah rabbilcaalamiin waan fiicanahay gacmii si kasta xaggaaba saasaan odhanayaa alxamdulilah shukrillah waa shimbir ilaahay ii soo diray wixii kale loo keenana sidaas sideeda in ilaahay caafimaad uga siiyo